maalintii 3-aad galay ee ololaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ayaa maanta ololihiisii koowaad u soo bandhigay xisbiga mucaaradka wadani, waxaana kumanaan taageerayaal oo sitay calanka muuqa dheer ee astaanta xisbiga mucaaradka wadani iyo weliba astaamaha iyo boorarka ay ku xadhan yihiin murashaxiinta ka sharaxan xisbigaasi ay maanta soo bandhigeen cududooda taageero, waxaanay taageerayaashani buux dhaafiyeen jidadka iyo shaaraciyada ay ku dabaaldegayeen iyagoo socdaal dheer ay ku soo mareen qaybaha magaalada isugu soo biyashubtay goofagaara oo loo asteeyey. Ugu horreyntii waxaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Daadmadheed. Mar labaad waxaan idinku mahad celinayaa sida ballaaran ay isu soo abaabusheen uga soo qayb gasheen maalinteennii ololaha ee xisbiga wadani uu lahaa gobol. Salaanta intaa haddaan ku dhaafo taageerayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee maanta oodweyna soo buux dhaafiyey ee xisbiyadii kale maanta mucaaridkii oo xagur xisbi mucaaridkii ka yaabay ilaa xisbi xaakimkii shalay ololeynayay. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay murashaxiinta golaha deegaanka ee ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee wadani iyagoo kula ballamay taageerayaashooda inay ugu heeliyaan fartooda. Waxaanu anagu insha allahu tacaala aanu taargetgelin doonaa insha allahu tacaala sidii aynu u horumarin lahayn gobolkeenna Daadmadheed ama degmadiisa Oodweyne. Runtii waa gobol ballaaran oo aada iyo aada u deegaankiisa u ballaaran yahay, baahiyihiisa aasaasigiina ay hooseeyaan marka la eego deegaanada hoos yimaada oo dhan. Degmadu ma laha shaqaale, waxaanu samayn doonaa shaqo abuur ilaa 100 dad badana shaqo gelin dowladda hoose. Degmadu waxay ahaan jirtay degmooyinka ugu dakhliga badan dowladdii la isku odhan jiray berigii la odhan jiray Soomaaliya. Waxaan xoogaa saarayna inaan dakhliga degmadu lahaan jirtay in ka badan aan samayno. Waxaanu la dagaalami doonaa musuqmaasuqa, laaluushka iyo eexda iyo tuugada hantida ummadda. Magacaygu waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi, astaantaydu waa 305. Waxaan u taaganahay doorashada golaha deegaanka degmada Oodweyne. Waxaan ahay nin injineera. Waxaan insha allahu tacaala cabashooyinka ugu badan ee degmada yaalla, guryaha iyo wadooyinkiiba isa soo galay. Insha allahu master blaynka iyo town blaynkaba waxaan noqon doonaa mid idiin saxa taxiigta. Waxa weeye in dadku waxa weeye in ay qiimeeyaan maanta, waxa weeye maalintii aad dooranaysay qofka aad doonayso inuu wax ka qabto degmada. Magacaygu waxa la yidhaha Jaamac Cabdulaahi Xirsiid, lambarkaygu waxa weeyaan 304. Marka waxaan doonayaa in dadweynaha Daadmadheed ee dhammaan ay u codeeyaan, ay codka i siiyaan. Haddii la yidhaahdo waxaan rajaynayaa inaan wax ka qabto xagga bulshada, ma garanaysaa waxyaabaha aasaasiga sida biyaha, caafimaadka. Anigu waxaan ahay xildhibaan ka sharaxan golaha deegaanka Oodweyne gobolka Daadmadheed xisbiga wadani, astaantaydana waxa weeye 307 ama 307. insha allahu tacaala waxaan idiin rajaynayaa guul, baan idiin rajaynayaa guul, guul baan idiin rajaynayaa. intaa waxaan ku darayaa musharaxiinta waxay ku yimaadeen meesha talo, mid kasta waa la dooranayaa, cid baa dooranaysa oo codaynaysa. xarafiyay nagu reebin doorashadu iska sharaxay gobolka Daadmadheed, anigoo iska sharaxay degmada Oodweyne oo ah xildhibaanadii hore u joogay state sanado u joogay. Waxaan mar labaad iga soo celiyey sidii dadka Daadmadheed aan wax ugu qaban lahaa 8 sano hore dabadeed, imakana dib wax ugu qaban lahaa. Gobolku aad iyo aad ugu baahan wax ka qabayn waxaa ka mid ah arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka. Dadweyne amba gobolkan Daadmadheed waxyaabaha aynu tabayna waxaa ka mid a, iyadoo midiba mid ka daran tahay, maanta dadkii faraha badnaa ee isu soo baxay xisbiga taageerada u muujiyey waa maalinta ay khayriyadda sharcigu ogoliyay in loo furo. Miyaynu khayriyad leenahay? waxaan halka ka ballan qaadayaa in waxqabadka koowaad ee aanu ku tallaabsan doonno aniga iyo xildhibaanada garbahayga taagan ay noqon doonto khayriyad qurux badan oo maanta oo kale marka ay dadku seen u soo fatahaan lagu maamulo oo lagu kala xareeyo oo si fiican
قطبدا لوگه چه دیو لیس کرده گیست. حالو بلنگ آدای نه. این آن سوئیل نه. بلعده وحبارشو. یا تاریخ دی وحبارشو. یا قیمه وحبارشو قبل کرولها. ادمان قرن که هر لیس کردن چری جمهوری سومالی لوگه ایمن چری وحبارشان لوگه سو دارن چری. این آن دوب سوئیل نه. تاریخ دی وحبارشو قبل کرولها را دوب نالی نه. ای آن ویدیم بلنگ آدای نه. وحنا ویدیم بلنگ آدای نه. عافیت که. أو رنتي مك الدكتور كي نعرف ما تكون شقيا لكن هركي بلشت أوبا هنيدنا نقارسينه إسقرب تاجنه المحام كورا هذاي دتك هير قبل كان داد مرير عافيمات كوفيلان هو يوينكا دلانكا يبو كان شيف كبا رنتي إسقرب تاجنه وحنا كقبنا نحقق عافيمات كيدين بلن قاضينا إنا نرقال هير أم بنين دقمة كصباحا إنا نريدين لالنا أو وح أو أن يدين كنترولو أو هادو بحيانا وح بالشدة وح بالشدة وحط راو كبحه أيان يدين بلنق علينا. سباد علي أحمد وركة تلفيشن كعالم جاستار مجال دودويني.